Ladies and gentlemen, welcome to Smilestar Online Training Protocol of the English Language and Computer Management. Smilestar, contact Gmail, Yahoo, Hotmail, and direct number. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Daman, ardayda ay dadweynaha Soomaaliyeed oo ku kala nool dunyada daafeeda kala duwan waxa weelayna soconayo 10:12 ka tennis oo af Soomaaliya. Waa af Soomaali lagu soo turjumay markaa Smilestar Online Training baan kala socon doonaa Protocol of the English Language. Markaa 10-deen imtixaanaha ayaa halka ay noo sii soconayo. Marka ardayda emailada loogu diro waxay la soo xiriiri doonaan WhatsApp ay soo diri doonaan ama Fiverka. Waa muhiim jiddan taasi. Marka barashada 10-deen luqadda Ingiriiska iyadoo weliba protocol la waafajinayo iyo 10-da computerka inoo soo socda waa wada arki doonaa. Sida darteed markaa 10-deen imtixaanaha ayaa weli noo soconayo oo ahaa 12-ka tennis. Tenniska maanta sii marayna waa inaan ogaan waa muhiim jiddan. Waxaan sii maraynaa laysanteen tenniskii 10-aad baan sii maraynaa oo af Soomaali lagu turjumi doono. Marka maanta waxaan arki doonaa future continuous tennis baan arki doonaa future continuous tennis dhacdo fal imaanaya oo soo soconaya dhacdo fal oo mustaqbalka imaanaysa way oo soconaysa waliba. Marka halka ayaan kala soconaynaa 10-dii taxana ahaa oo tennisyada ayaa inoo socda. What is the future continuous tennis? Taas waa waxnaysa. What is the future continuous tennis? Marka maxaa dhacdo fal imaanaya oo soconaya loo isticmaalaa? It used for an action which will be continue in the future. It used for an action which will be continue in the future. Waxa loo isticmaalaa fal socon doono waqti soo socda socon doono ayaa loo isticmaalaa. Give marka, give example, ka bixi tusaale. Give example and formula, qaacidii tusaale ka bixi. Marka formula dibe aan soo hormarayso subject plus will slash shall plus be plus verb plus ing plus object inta ayaa waxay tahay future continuous tennis. Marka example baan arkayna tusaalihii he will be playing football, wuxuu ciyaari doonaa oo hadda soo socota way waa future baa laga hadlayay, wuxuu ciyaari doonaa kubadda cagta, wuxuu ciyaari doonaa kubadda cagta. Informative marka waa word caadi ah, informative waa jumlad caadi ah ama word caadi ah. Marka word caadiga ahayd baan step by step baan u dhiganaynaa. Marka word caadiga ahayd I shall be listening, waxaan dhageysan doonaa to the teacher macalinkii. I aniga shall be listening, waan dhageysan doonaa to the teacher. Shall iyo will-ba waxay qaataan I waxay qaataa, will-na way qaadan kartaa, shall-na way qaadan kartaa. Marka shall he shall way qaataan, labada way qaataan. Marka I shall be listening, waxaan dhageysanayaa to the teacher macalinka, oo waan dhageysan doonaa wey. Be-ba haddaa aragtaan waa ahaansho wey, waan dhageysan doonaa. He will be sitting, wuxuu fariisan doonaa his high school, iskuulka sare, dugsiga sare, examination imtixaanka ayuu fariisan doonaa this year, sanadkan. Imtixaanka dugsiga sare aduu fariisan doonaa sanadkan. You will be coming again soon. You will be waxaad ahaan doontaa coming mid soo noqda, again marka la soon si dhaqsaa mid u soo noqda ahaan doontaa. We shall be seeing Ahmed tomorrow, biri waxaan arki doonaa Ahmed baan arki doonaa, biri Ahmed baan arki doonaa. She will be citizen, she will be citizen Ali, Ali bay shukaansan doontaa. She yada will be citizen Ali, Ali bay shukaansan doontaa yada. Interrogative waa word iyo su'aalaha, su'aalaha noo iman doona oo su'aalahaas aan arki doonaa. Markaa shall baa soo hormaray, hadday su'aal tahay shall, have ama has ama are ama is, waxaas oo dhan baa soo hormari doona. Shall I be listening to the teacher, miyaan dhageysan doonaa macalinka. Will he be sitting, miyuu fariisan doonaa. His high school, iskuulka sare, examination imtixaanka this year, sanadkan. Will you be coming again soon, mar kale miyaa dhaqso soo noqon doontaa. Waa su'aal, waxaas oo dhan su'aalaha imaanaya. Shall we be seeing Ahmed tomorrow, biri ma Ahmed aan arki doonaa. Will she be seducing Ali, Ali miyay shukaansan doontaa. Negative-kii oo ugu dambeeyay baan baranaynaa. Negative waxaa imaanaysa not baa noo imaanaysa oo waa diidmo. Diidmadan waxaan ku garanaynaa not baa noo soo imaanaysa. Marka
I shall not waka. I shall not be listening to the teacher. Maanika ma dhageysan doono. He will not be sitting. Ma ahaan doona mid fariista. His high school school ka sare examination imtixaanka this year sanadkan. You will not come in again soon. Mar kala ma iman doono. You adiga will not be coming. Ma ahaan doontid mid yimaada again mar labaad soon sidaqsaa kuma iman doontid wey macnaha sidaqsaa kuma soo noqon doontid. Marka casharadii barashada luqadda Ingiliishka oo aan ku baranaynay negative-kii, interrogative-kii iyo aan ku baranaynay informative-keediiba halka ayuu ina weekyahay. Waxaan maanta qaadanay laysan ama tenniskii tobnaad baan qaadanay, annagoo tennisa badan horey usoo qaadanay. Marka tenniskii tobnaad baan sii maraynaa. Marka barashada casharada luqadda Ingiliishka iyo the protocol of the English language la ilaalinayo ayaan ku baran doonaa. Marka waa Injineer Maxamed Axmed Bare casharada taxanaha direct number waa la soo xiriiri doontaan gmail yahoo hotmail iyo weliba skype-ka waa ka soo wici kartaan ama fiber-ka. Sidaa darteed waa muhim jiddan annagoo cashiro kala duwan arki doona. Casharadeen Ingiliishka kuwa media ay kuwa kale isugu jiraan iyo cashiro kala duwan qof walbana casharka uu jecel yahay uu qaadan doona. Waana muhim jiddan taasi. Marka sidaa darteed casharadeenay taxana ahaa oo aan ku baranaynay 12-kii tennis, maanta waxaan sii maraynaa tenniskii tobnaad. Waxaa inooga dhiman 12-kii tennis, laba tennis oo kaliya. Inta kalena internetka ayaa ka heli doontaan ayagoo si nadiifa cod nadiifa lagu soo turjumay. Marka barashada luqadda Ingiliishka iyo protocol of the English language la waafajin doono waa muhim jiddan taasi inaan la wada soconno. Marka ardayda iyo dadweynaha jecel casharadan barashadooda waxay kala soo xiriiri doonaan Somali Star Online Training ayagoo gmail usoo diri kara ama yahoo ama hotmail bakii doona la soo xiriiri kara.